isbahaysiga saddex geesoodka ee gobolka maalinimadii dhorrad waliba uu yahay mid military Ethiopia waxay aad Ethiopia waxay ku baraarugtay in cidda ugu horeysa ee isbahaysigaani adeegsan karaan ay yihiin dad yaqaan dagaalka gobolka han noqdaan jamhuuriyi ka soo dagaalamay gobolka gaar ahaan ONF gundaheeda markay eegtay Ethiopia waxay ka weeyday xubnihii ay isdhihi kartay waad kaga hormari kartaan inta aysan ku dhicin gacanta isbahaysigaas waxay aad diirada u saaraysay Ethiopia saraakiisha gudaha dalkaasi ka dagaalamayse ee ka midka ahaa ONLF ama isku duwi karay ciidamada dibna u howlgelin karay inay xilli horeba gacanta ku dhigto oo sii xudxudato si aysan beri ka maarin ugu biyo keenin looguna adeegsan dagaalka gobolka balse waxay arkeen inay gaga maran taagan yihiin oo waa horeba lagala hoos baxay horey gudoomiyihii ONLF Cabdiraxmaan Maade iyo inta badan saraakiishii sarsare ee ONLF ayaa uga baxday Addis Ababa dibna aan ugu noqon dhowr fadhi iyo dhowr kulan oo loogu baaqay inay yimaadaan waa ay diideen cabsida ugu badan Ethiopia waxa ay hadda ka qabtaa saraakiishii gudaha dalkaasi ka dagaalamaysay ee kala yaqaanay dhulka qaab dagaalka gudaha dagaal guriilaha isku dubaridka ciidanka gudaha iyo abaabulka dagaalka